kaalay ilmeyga waa labisantiin aad aa qurux badantiin kulligiin hal sawir aan isla qaadanaynaa. waya marka sawir familia maliis gelayna. atukul qaabkeena u qaadan sawir ku gelayna. soo gala soo gala sawirada bellati kulligiin caadimatiin. kaan adigana kaalay fiiri gabadheeda sawirka famili waa ma dhihino adiga saas isku celiyino aabkaf aab waaye. kaan kaal wiilkayga soo gal sawirka waa caadi soo dhaqso. iska soo gal iska soo gal dhib ma laha. aad ayuu u qurux badan yahay waan ka helay ukaada ba saxiibu hadda la imaana goor wax ka helaysadi cuntada quruxdeeda markuu arkay ayuu ku qancay waa u jeedaa titoorka muxuu dhahay adigoo gaajaysan ha ciyaarin soo ma gal hay maxaa sugay biyaan soo qaadanaya anigana suusaan inaa salaamna soo maahan marka hore yaqiyaana sameyninno waa ku barya soo bax soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada ka leexo aadaad qurux badan tahay maxaa badan adi muwaalinta dhuunteeda maxaa ku soo istaajiyeena jawaabtaas aniga waan sugayay maxaa kale ii sheegay nolosheeda sidee tahayna fiican adigani waan fiicanahay inaa caajisan dareemaya laakiinse wax weyn ma ahan intaa xafladda kafiilaysle waa wax kale ma jiraan xalfadda intaana imaanin ka hor xamaasad gooni ayay igu haysa laakiin saa deertaan gurigiina aada ayay iga haysaa anigaba dareenka noocaas waan qabay waan ka wada simannahay haddii aad jeceshahay waan bixi karnaa marka quruxee waan bixinaa baddaan iska fadhiisanaynaa loosa iska cunaynaa dhabtaadan ku seexanayaan waan sheekaysanaynaa wax qurux badan ayaan samaynaynaa ha in baxnaa sidee u aragtaa fikrad fiican waay laakiinse asxaabta inta uguma tegi kari kaalay labadiin maxaa samaynaysin casharo ma akhrisanaysin weli waxaan qorsheynaynaa xalfadan quruxda badan bamba sidaan ugu samayn lahayn adiga maxaa rabtaa maymay ani meeshaan la iska taagnaano manin dhibi maymay adi ma wan dhibaysa soo maa maymay mani dhibi karano ani walaasheeda macnaha inaan korka ilaaliyo mataade dhiga waa ogtaha mo midaas qof maa ku weydiiya quruxleedeedii quruxleedeedii ah maya maya akhe bilaagu ma u soo laabata oljaan waa ku barya saasaa igu samaynaya si aaday u qurux badan tahaya il badana aaday u qurux badan tahay melisa gabadha aniga sidan ku ilooba kaale ha iloobinaan ku dhihi lahaa ayada way kusoo fiirinaysaa arunaha dacadna ka tahay hadda qaabkayga waa sidee micnaha timihiiga dharkayga ma kala kacsanahay ijeed karay walaalkay ajikame waa shidan tahay walaal bellowa soo dhawaada waan dhownahay suusaan wax walba adiga khatar ayaa ka dhigtaya waan ka helay maymay dhalsi iska caadi waaye wax badan ma dhiganinbe kaan ma imaanin miyaad saga taleefon ayuu ku hadlaaya wax yar asaga ha waaba kanaa weyne waan ku salaamay waan ku faraxsanaa haddii aad imaada adiga arday cusub waaye ma imaanaya ayaan isdhahaya aniga soo dhawaada cabitaanihii waxyaaba badan ayaa yaalo aad a umaadsan tahay waayaha marka anigana cabitaan ayaan soo qaadanaya waxya quruxleedeeda anaa haadhikaa soo fiirinaayo adiga suusaan inay ku soo dhawaatay isku dayaysaa ma dareensantaa midaas
يا أخي نوعاً أنا دوقي جماعة دم كذا وحي صابي راح يروح ها دوقة سيدا ومرك قبل إصفاء بينه مدفرة بدن أشياء كيسن كرنو نوع عسان كهلا أنا جام نوع نوع جماعة صاحب وين فهمي وين فهمي معناها قبلها ألفها كودا معه آه ها هلا وح ها وصحن طاي وارين في عن وارين في عن أوكي وح عملنا دوننا هنا ماشنا كين صباح ها أوكي نمري هاي ونرشيد ميك اب كاسكو سو هاوينا واسو لابنا اوكي اوكي معن بدن صعو